beri oo ah maalinta ugu dambeysa ee xisbiga wadani leeyahay dabaaldega dhoolatuska ah ee lagu qoysgeynayo kulli xisbiga kulmiye ayaa waxaan ugu baaqayaa dhammaanba dadyooga gobolka awdal sida miyi magaalada khaasatan magaalooyinka waaweyn ee Boorama, Boon, Dira, Garbo Dadar, Seyla, Luhaya, Baki intaba inay muujiyaan cududdooda ayna diraan fariin ah in sidii horeba loo arkay aanu xisbiga kulmiye ku lahayn wax caga ah ama wax sees ah gobolka awdal. Waxaan ku ballamaynaa waa inoo biri haddii Ilaahay yiraahdo oo Jimco ah iyo in isku soo bixin uu dhaco xilli hore si aan markaan ka dareerno ugu diyaargarowno cibaadada eebayna faray ee Jimcada.